waxaan maanta halkan isugu kin yeedhay inaan idinka soo gudbiyo warmurtiyeed ku saabsan ama xambaarsan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka tukarraq iyo nabadda ay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mar walba diyaarka ula tahay guud ahaan beesha caalamka iyo madaqada geeska Afrika. Sidaad ka wada warqabtaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi 82 guuradii ka soo wareegtay gooniyustaaga dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee madax bannaanida qarankan 18-kii May wuxuu fagaarihii lagu xuseeyey uu madaxweynuhu ka caddeeyey in dalka jamhuuriyadda Soomaaliland uu diyaar ula yahay nabadgelyo buuxda cid kasta, isla markaana xukuumadda Soomaaliland ay sii daynayso maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii lagu soo qaaday deegaanka Tukaraq ee gudaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka dambeeyeen maamulka Farmaajo. Maxaabiistaas oo ay tiradoodu dhammayd 14 maxbuus, magacyadooduna ay kala ahaayeen 1. Cabdinaasir Cismaan Cali, Cabdinuur Maxamed Cabdulle, Maxamed Siciid Yuusuf, Cali Faarax Aadan, Maxamed Cabdi Caynab, Cabdixaafid Cabdulaahi Xalane, Xuseen Siciid Warsame, Cabdinaasir Maxamed Nuur, Maxamed Abshir Aadan, Ibraahim Xasan Salaad, Axmed Maxamed Axmed, Siciid Ducaale Cali, Mahad Nuur Cali, Faarax Maxamed Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu ku maanta uu ku saamaxay wareegta madaxweyne. Madaxweynuhu markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 9aad fikradiisa 5aad, markuu arkay qoraalka xeerariyaha guud ee ciidamada qaranka ee ku taariikhaysan 26-ka bisha 5aad 2019, markuu tixgeliyey nabadgelyada guud ee gobolka geeska Afrika iyo bisha barakeysan ee Rabadaan, markuu la tashaday cidda ay qusayso, wuxuu go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta uu saamaxaad u fidiyo maxaabiista dagaal ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo qabteen dagaalkii Tukaraq, kuwaasoo ay magacyadoodu kala ahaayeen, kuwaan idiin xaadiray, tiradooduna ay dhammayd 14 maxbuus. Tallaabadaasi waxay muujinaysaa Soomaaliland inay mudnaan weyn siinayso amniga iyo nabadda. Xukuumadda Soomaaliland waxaa ka go'an ahmiyadda weyn ay nabadgelyadu leedahay, taasoo beesha caalamka iyo madaqada geeska Afrika u caddaynaysa inay Soomaaliland diyaar u tahay xoojinta nabadda. Haddaba Soomaaliland waxay u aragtaa shaqaaqooyinka maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland uu ku wado dowladda Soomaaliland inuu hurinayo maamulka Farmaajo. Waxaynu ognahay dabka ka holcaya Kismaayo, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland iyo Muqdisho inuu yahay colaadii cadaawad uu dabada ka riixayo maamulka Farmaajo. Sidaa daraaddeedna Jamhuuriyadda Soomaaliland xad waxay la leedahay oo keliya maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Haddaba wixii khilaaf ka dhaca xadka waxay Soomaaliland diyaar u tahay in lagu xalliyo nabad iyo isafgarad buuxa, lagana fogaado dhibaatada laga soo maleegayo maamulka Farmaajo. Ugu dambeyn, xukuumadda Soomaaliland iyadoo danaynaysa nabad ku noolaanshaha iyo deris wanaagga, waxay soo jeedinaysaa in duruufaha adag ee ku gedaaman madaqada geeska Afrika ee leh dhaqaale xumada, fakhriga, abaaraha iyo adeegii aasaasiga hoos u dhacay layska kaashado, lagana waantoobo dagaallo iyo colaado hor leh oo dib loogu celiyo guud ahaan madaqada geeska Afrika. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.